taageerayaal cududii miisaan ku lahaa xisbiga xaalkaga kulmiye ayaa galabnimadii shalay ahayd si ramsiya uga soo digaruugtay xisbigaasi, isla markaasina si ramsiya uga biiray xisbiga mucaaridka ee wadani, waxaana munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay loogu qabtay magaalo ganacseed ku taalla xuduudda u dhexaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, waxaana munaasabaddaasi soo dhoweynta ahayd taageerayaasha kala qayb galay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Gabiilay iyo guddoomiyaha xisbiga gobolkani Gabiilay, waxaana munaasabaddaasi ugu horreyn ka hadlay taageerayaashan iyo ka soo digaruugtay xisbiga kulmiye, isla markaasina ku soo biiray xisbiga mucaaridka wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhalinyarta beelweynta agsho waxaan halkan ka coday aan ka cadaynayaa in aan mar kastaba garab taagannahay xisbiga wadani annaga madaxdayada iyo xildhibaanadayadaba halka ay noo idhaahdaan raaca aan la garab galayno mar kastaba aanu garabkooda taagannahay wixii ay idhaahdaanna aan ku dhaqaaqay waxaan loo baahan yahay calaamiye ahaan in mowqufka aynu ku taageernay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo madaxda xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Xeero inaynu ka dhamayno aynu ugu yeerayno farteenna soosaasi bare nooma aha soosaasi bare nooma aha guusha ayaa inoo ballanaa wajaale waxaa lagu yaqaanaa inay ka helbaxsan tahay Soomaalilaanta kale inaanu taageerno Mahdi Maxamed Xaashi. Gabagabada munaasabaddaasina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadan ee gobolkani Gabiilay oo si ballaaran soo dhaweeyay taageerayaasha muga iyo miisaan kale ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani. Soo wadani ma nihin? Waan soo dhaweynayaa aniga mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga wadani. Soo dhawaada insha Allah. Intaa ayaan ka badan qabiil oo kaliya ma dhisnee. Cid walba oo kasta xisbiga soo galaya free buu yahay. Waxaan soo baahanahay. Maanta waxa kalaan aad u faraxsanahay oo aan geeradayda aan la soo koobi karin maadaama halkii maanta danta u ahaa ee aan u soo arkay beesha iyo reer Jaalada inay maanta ila qaateen oo intii ugu dambaysayna waxaynu ka faa'iiday musuqmaasuq qaraabakii eh cadaalad darro iyo sistamkii iyo sharcigii dalka yaalay ee distoorku kowka ahaa ee xeerarka kala kabeeyeen oo dhammaantood uga tuntay guulada Cali Ibrahim Ilkacase Saab TV degmada Togwajaale.